maanta waxaa idiin wada asxaabay. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi ismaadkii ilaa ismaadkii rasuulaha ku dhaaray. Wiil baa saa isu goosanayaday inuu itutoori isqaato xataa shuq iska siiyo waxba ogama dhimana oo naftiisa halkaa ku waayo. Mawduucan waa kulul yahay, haddii uu ku kululeeyo laftirkeeda biyo qabo cab oo bal si fiican u dhegayso biidin ilaahi lkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kasta ood ii daawanaysaan. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelkan quruxda qoyska tu, waa idin mahadcelinaya dhammaantiin qaabkaad ugu xirantihiin iyo qaabka aad noo daawataan, isla markaasina aad noola sheer garaysaan brogram kastoo aanu soo dhigno. Channelkan quruxda qoyska tu waa iska barakeysan yahay, waa adiga arkaya qaybta hoose, haddaad nagu cusubtahayna ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Maanta waxaa idiin hayaa wiil Soomaaliyeed oo ka qeeliyey gabdhaha Soomaaliyeed, waa ka qeeliyey. Wuxuu yidhi inta dhaartay saddex magac Ilaahay kitaabka saa u jaray. Qurux badan waa mawduucu, aad buu u kulul yahay mawduucu. Inta kale videogana waa iska gaaban yahay, inaad kusoo dhadheereeyana ma rabi. Wuxuu taagan yahay gabar Soomaaliyeed oo dambe ma aaminayay, qalaas waaye, waa iga dhammaatay. Maxaad u aamini waydaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi gabar aan shukaansanayo kulaha afar sannadood yareed, afar sannadood gabar aan shukaansanayay aan ku yahay hadiyad. Kuyo afar sannadood gabar aan daba socdo aan shukaansanay, idinka hor dhacmay videoga idinla wadaagayaay, bal horta videogiisa ila daawada kadibna waan isku soo laabanaynaa insha allah. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi ismaadkii ilaa ismaadkii rasuulaha ku dhaartay, naag Soomaali dambe inaa aamineen, naag Soomaali dambe inaa aamineen. Waraa u fiirsa saddex sanaa wada soconay ilaa afar sano, markaasaa waxay dhahday hadiyad ii keenay, dhahday hadiyadiiyaa usoo gaday, hadiyad finaanada usoo gaday, finaanadii markaa usoo gaday aa u geeyey. Subaxdii dambe walaalkeeda finaanada soo gashatay. Waxaas aqli galmiya, aqli galmiya. Aniga naag Soomaali from today laga bilaabo maanta, maalin dambe Soomaali, naag Soomaali maba aaminay. Idinkana asxaabteeda TikTok-ga saas isku ognaa. Waa daawatan Soomaa, kitaab ayuu baalaha saa u jaray. Wuxuu taagan yahay afar sannadood gabar intaasoo muddo aan la sheekaysanayay oo aan sheekaysanaynay oo aan jeclaa kuyo hadiyad aan u keenay ayay walaalkeed talow hadiyadu u keenay madaha baa mise waa lul kuyo funaanad funaanad baa u keenay, funaanadiina walaalkeed bay siisay kulaha, oo gabadha ma funaanad baa gashan lahayd iyada lafsareed, mise funaanadu u keenay funaanad rag waa umalaynaa. Yaa gabdhow, hadiyadaha ilaaliya. Hadiyadu qofka markuu hadiyad wax kugu keeno, hadiyadu waa shay qaali ah, qofkii u qalmaana loo keenaa. Hadiiba qofkii ay kasoo go'day faraanti baa ugu yar. Yaa hadduu kugu keeno waa wuxuu isagu awooday, ama jeebkiisa inay tahay laga yaabaa, ama awooddiisu inta ay gaarsiisan tahay oo aysan ka badneynba. Marka ha yareesan, ilaahu meekob dacasa noqoto. Hadduu kugu keeno qofku waa wuxuu kula jeclaaday, bal abad iska meelo kale ku tutuurtide labadoon maalmood xataa xirxiro, si isaga aad ugu qanciso, isla markaasina isaga laftirkiisu uu u ogaado hadiyaddii uu kuu keenay in meel wanaagsan ay martay, lug wanaagsan la geliyey. Laakiin kani funaanda habeenka u keenayba, isla subaxi walaalkeed baaba ku labisanoo waaba kanaaba suuqii la dhex maraayo, asagii kala go' xanaaq cirkuu isgooyey, xanaaq xanaaq intaasuu isgooyey. Marka taasna ma wanaagsano, amaano weeyaan hadiyaddu ha la ilaaliyo biidhnillahi alkariim. Teeda kale waxaa hoos noogu soo qori doontaan afar sannadood shukaansiga ah muxuu ka macno yahay. Afar sano jaamacad baa lagaga soo baxaa, afar sano hadduu Ilaahay kugu talagalay afar cunug baa lagu dhalaa. Can you believe afar sano inaad isaga fafadhidaan? Waaba isna ceesaanbe. Okay, hal mid waa loogu cudurdaari karayaa hadday maqlayaan asxaabtaas gabadhaas saas samaysay, ay wiilka saas lagu sameeyey, hadday maqlayaan ay dad la mid ah laga yaabaa inay jiraan wiilka iyo gabadha hadday waxbarasho ku wada jiraan jaamacadeed oo kale, examkii la wada diyaarinayo, cashiradii la isla joogo, oo marka ay ku heshiiyaan jaamacadda markaan kasoo wada baxno ayaan aqal gelinaa. Intaasna dee waxbarashadeennii aan halkaa soo gaarsiisnay aan ka aan dhammaystirano waa wax la gartay oo meel yaallo, oo duruufo xagga qarashkana uu jiro. Laakiin
ويل إيه جبر عن وحبة برا أم بس كم بقى موضوع ريال كعافة ده إن مخرب بول بابا السهر في فردي في شيء وحبة كجر ما بقى هبدي أفر سنة صدح سنة حتى الله بس سنة so long time واي عاد بيوفقته جبرني لفتر كذا إن ورتو إسبرشة وين بإيمانه سو الله بدو قفود عاد بيسول حق ليان وإسبرنا يان إلا هير فاميلي إلا ملكستو قف كستر وكو أغانيا جبرنا إنا أدي شو كان ستي جبرنا وال أغانيا إنه هبل شو كان صدق حتى عيالك حافظ ضرنا وح أغانيا جبرنا إن هبل اللي راد شو كان صدق أنت أمريكا إن وحين قنسا ساعدين بين قنسا إن إلا جاي ساعدوا أما دلير فر بضنا وحافظ كل الدجن إيه كاس ساعديان إن جبرنا إن أدي اللي جوجو أجي هاي وحدي أد حمسيدنا نتفر بضنا أي آميني كرام حما تداس حدات كو إن كرت لفتر كذا إنا أدي جوجو أجي ستي محي علي صدق سنة أفر سنة أدي كل سعتي ونتفر بضنا دلير هذا كم بداي جوجو أجي يعني جبرنا ضد بضنا بكو أجا ما أنت مركا تصالحان ويل كي أو جبر كرا الله صعد عديلا أركض ضد بضنا بسويدين أيو أو يا باي أو ده يورني كان جبرنا شو كان سجري محاكل على عمل جبرنا لفتر كذا هديلا جو أركو عيدا ويل كلا شو كان سنة سو سؤال فر بضنا بسويدين يا أو حلالي هاي جبرنا ويل بابا ويل ولا صعد أفر سنة سدح سنة ساعة عمل حاجة مركا إسبر شدة أدب السؤال حاجة ليا لكن هدي أفر سنة ضد جامعة بلقى صباحا وقت الغل مياي وخلط أما أنا ذا إلا إلى علينا وشيء أذ مهمة صمرك وحان ما أنت ربع مركا إن أقعده قبل فر بدن يويل الكوت حان شنال كان يقرح ذا قوس كتشو وح أي كقبان فكر كأه قبلنا إن أفر سنادات يويل سلا صعدان شو كان صدان وهبين ولبا يسكس أهر بحام هذا كلا ودنا كمان ولا الله بحافظنا كم وحلاقة بين درزين قبلنا يويل كان إن أفر سنادات وذا صعدان أما صدح سنادات وذا صعدان oo maali walba iska soo harbaxaan oo wada fariistaan iyo in sheekada la soo koobo oo hadii mustaqbal iska raba si toos ah isugu guursado labadaas fikir baan rabaa maanta insha Allah ta'ala in aan halka qaybta hoose ka ogaado wad ogtihiin ba qaybta hoose waxaan ka wadaa Soomaa in aan halka ka ogaado ayaan u baahanahay taada kale shukaansiga inuu noocaas u dheeraado maxaa ka iimaan karo shukaansiga nooca u dheeraanayo وأفرت سنوات هي صدق على سنوات هي أنت كبدنا مع إن سعنا أيه معها عقبضة أو كإيمان كريه سلاسوس مستقبل ما كل اسميا أو معناها إن وجران ضد مدرس شو كان سنة لكن سجور صدي إلا هذا إسقاب أولاد إلهي كرسي وجران محاس السبب أوه إن شو كان سجو أنت صدر أولير عضو وسؤالها أن دوني ما أنت إن الإسوي دينه ضد فربنا بفك فكشوا ضد اللي كريلا بل هكسو جوابا هذا كله جبري hadda adigu hadana shukaan sato talo wiilka adiga aad shukaan sato imisa sanadood ayay la socotay imisa bilood ayay sheekada wadaag ahaydeen midka aad guursatay ee ilmahaadu dhashay ama aad allah ka sugeysana imisa ayad wada socoteen oo shukaan sigiino oo aha wa su'aalaha aadka u muhiimka ah oo aan doonayo todobaad walbaaba inaan hal mar ku soo qaato channel kanaga quruxda qoyska 2 arimaha qoyska taas oo wax badan aan jecelahay bal inaan ka ogaano isla markaasna wixii qaldan aan iska saxno waa muhiim marka dadka commentiyada noogu soo jawaabo insha Allah ta'ala shukaansiga inta hadii aad shukaansi ku jirto iyo hadii aad soo martood guursatay iyo caqabada shukaansiga dheer aad kala kulmi karto markii aad noo soo qorto waxaad noo soo raacinaysaa magacaaga si aan u xusno insha Allah ta'ala arrimaha qoyska ayaa soo kordhi doona oo barnaamij cusub oo aan jecelahay in aan ku soo kordhino channel kanaga quruxda qoyska 2 wiilasha laftirkoodu hadii gabadhan ay intaas oo muddo ah shukaansadaan horta ninka marka laga hadlayo iyo qofka dumarka ah een waqtigu wuxuu ka hor dhamaadaa qofka dumarka ah waxa yeelay maanta gabadhu haday 45 sano gaarto 45 sano 45 haday gaarto de dumarka dhalinyaradu waxay dhahan xuslo baruur wax leedahay jiro oo dumar iska ganacsataa jiro oo wiilal yar iska durufaysan oo halkeeda laakiin inuu inta qof u soo qasdo oo guri ka soo doonto wiil yar dhalinyaro ah oo yiraa gabadhiina raba way yartahay aad baa u yartahay adeeg laakiin asagoo oo ku tubow ah oo baa kortiisa wato oo 67 si cagcagaynay ayuu 20 jir jabsatay ya oo halka intuu gashto halka kala baxayo cidna kala ma dabaali karto soo marka waqtigaas oo lagu tartamay awgeed faa'iido intee la igbo marka inuu leeyahay in gabadha iyo wiilku ay wada socdaan muddo 4 sanadood ah shukaansi sheeka bas ay ka dhaxayso qodobkan soo diinayna dul istaageena kaas way
haddii aad adigu shukaansi intaa la eg soo martayse caqabad intaa la eg baad kala kulantay, imise sanadood baad isku xanaaqsanaydeen, sanadkiiba imise bilood baad isku xanaaqdeen? Sanadkii waa 12 bilood, waa ognahay. Laakiin bil kasta adigu caafimaad qaba ma idin dhammaatay? Dad badan baa marka waxay aaminsan yihiin shukaansigan dabada dheeraaday waa la isku nacaa, oo wejiyada marka iska badbataan way isdhibsadaan marka dambe, ilaa heer marka dambe ay gaaraan labadan qofood inay iska soo qaadaan inay yihiin laba isguursatay. Inkastoo ba ilaahay ereygaas uusan habooneyn, laakiin ayagu ay is aaminsiyaan because of gabadhii mar walba waad ku xisaabtamaysaa, waad soo baxeen dhuq jirtiinka gurigooday kugu horsugeen. Waxaa rataa inaad suuq hebel aado waa israacaysaan, dukaan hebel bay shoobin u tagay waa israacaysaan. Maxaa kaa dhiman marka inaad meherisato baa kaa dhiman? Wax kale ma yaalaan meelkan, wax kale kaagama dhimana. Marka insha allahu tacaala qodobkaas waa qodobka muhiimka ah. Aan jecelahay bal maanta inaan isweydiino haddii aan nahay tiimka reer quruxda qoyska tu, maxaa lagala kulmaa dhibaato intee lag buusana leeyahay? Anagoo markaa tix raaceyno dhaarta uu dhaartay wiilkaas dhalinyarada ee Soomaaliyeed 4 sannadood malaha wuxuu raadinayay ayuu hal mar u keenay, markaasay walaalkeed ku sharaxday. Walaalkeedna ma uusan la gagabane intuu funaanadii isku taagiyba malaha la hormarmaray. Unugina waa xanaaqay wabaka snapchat iyo meela kasoo qeeliyey, tiktok iyo meela aan la joogin kasoo qeeliyey wiilka. Marka waxaan kula talinayaa hadduu ilaahay yiraahdo inuusan ka aamin beelin, maxaa yeelay soomaali waxay tiraahdaa ama diiniyanba qofka walaalkaaga kaawin waa waalidkaaga oo kale. Waxaad marka kasoo qaadaa waxaad gabadha aad jeceshahay u keentay oy walaalkeed ku wareejisay, wax meel fog kaa jiro ma ahane, waa wax mar dambe kuusoo laaban doonee. Gabdhaha markeed hadiyad u keenaysana funaanada looma keene, waxaad u keentaa ubaxyo iyo faraanti dumar iyo defaraanti dumar, dumarka faraantiga ay gashtaan. Haddaad u keentay walaalkeed maba gashanay, waa wax dumar wixii waxyaala dumarka ku haboon u keen funaanad iyo waxaas dee ragu way gashan karaan. Marka insha allahu tacaala intaas ayaan kugula talin lahaa. Inta kale ee taladana channelka quruxda qoyska tu ayaad ka sugi doontaa biidhnillaahi alkarim. Walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen, barnaamijkaas yarka ah ee yar kulul hadduu idin taabtay ka raalli ahaada, intaasaan idinla wadaagayay intaanu kan mid lamida dib isugu soo laaban doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ismaqal aragti dambe oo xiiso leh.